hoggaanka dhaqanka cuqaasha iyo waxgaradka xafada Daamiye ee magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee dalka gaar ahaan xafada Daami. Waxaanay bulshada reer Soomaaliland ugu baaqeen in amniga iyo kala dambeynta la ilaaliyo. Ugu horeyntiina waxa halkaasii hadal ka jeediyay Sultan Nasir Sultan Cabdi, Sultan Cabdullaahi Maxamed, Sultan Deeq Cayuun iyo Salaadiin iyo madax kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu leenahay mujtamac reer Soomaaliland guud ahaan tiiba waa nabad ee kursigu ma deeqo. Marka walaalayaalow, nabadgelyada guud ahaanteedba waa inaynu ilaalinaa, because mandaqadan dariskeenna ah waxaa ka dhacaya habeen iyo maalinba waynu arkaynaa. Nabadgelyada darada ka jirtana waynu arkaynaa, sida u xoog badan tahayna waynu arkaynaa. Marka fidan iyo nabadgelyo darro yaan la abuurin. Shacbigu ha istajiyo, shacbigu xaqii lahaa uu bixiyey, xisbiyada qaranka na way kala siiyeen. Qof walibana xisbigii uu doonayey iyo musharaxii uu jeclaabuu doortay, komishinkii qarankuna waxay ku guda jiraan si aynu la wada soconnaba tirintii codadka doorashooyinka ee musharaxiinta la kala siiyey. Iyaga ayaanay mas-uuliyaddaas u taallaa. Weliba komishinka waxaanu leenahay si nabdoon oo wanaagsan oo waadaxa oo la wada arkaayo waa inaad u tirisaan, una qancisaan, kuna dhawaaqdaan natiijada haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa annaga si gaara noogu sii mudan nabadgelyo darradii habeenka dhaweyd ka dardhaalatay gobollada dalka ee Ilaahay inaga qaboojiyey. Waxaananu ka tacsiyadaynaynaa cid kasta oo inaga mid ah oo bulshada reer Soomaaliland ka mid ah ee wax ku noqotay mid geeriyooday, mid dhaawacmay, mid hantidiisi baaba'day. Wixii noolna Ilaahay caqliga aynu ku badbaadsan lahayn ee aynu awalba ku badbaadsan jirnay Ilaahay ka sokow ee aynu ku dhaqnayn Ilaahay hayna garansiiyo aynu leenahay. Wanaagga ha la ilaaliyo, war wax yar inta nailoo soo jiro ma ogina, ha la ilaaliyo wanaagga. Dadkan fidmada wada waxalyaalada wax u oomanaaba may jirine, malaha waxay sidaadeenuun intana camal ka dhigto camal unbay ka dhiganaya. Dad aanu caqligooda ku filayna way ahaay. Waxaan oran lahaa waalidka ubadkooda ha qabtaan, ammaan darrada dalka ka jirta ubadka ciyaalka abuuraya. Ciyaalkana waa inay waalidkoodu qabtaan, waa inay tallaabo sharciya ka qaadaan. Inantii ay ku naaloonayeen maanta aan kibir lagu jibdumin ee ay adkaystaan nabadgelyada, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay, hadday siyaasiin tahay, hadday saddex xisbi qaranba tahay, waa inay adkaystaan nabadgelyada. Cali Maxamed Shaamac, Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.